waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo walaalaha jamhuuriyadda carabta ee midowday ee imaaraad ee ayaguna qayb ka qaatay maanta inaan meeshan soo istaagno diyaar la ah maxaan ku yiraahdaa garab istaaga noocaasa soomaaliya inay ku garab istaagaan waa wax weyn oon dalal badan oo caalamka jooga aanay noo qaban dalal badana noo qabtay laakiin haddana kuwo kaloo ka badan oo ka waaweyn nooma ayan qabanin waxa dalalka tirada yar ee walaalaha ah ee hadda aan inta ka sheegay ay noo qabteen jamhuuriyadda imaaraadka carabta iyo madaxweynahooda allaah ka yaalle waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsantihiin haddii caalamkii sidaa noo garab istaagay oo dhinac walba nalooga yimid oo la yidhaahayo maxaa u baahantihiin tababaraan u baahannahay hooda maxaa u baahantihiin qalabaan u baahannahay hooda markii nala siiyey kadib haddii aan gadaal u soo jeesano markaas maxaan ku tilmaanaynaa dadaan macno lahayn dadaan jirin dadaan karaamo lahayn dadaan waxay dhowrtaan qabin mana ihin waawa boqolkiiba boqol inaanan ahayn dad sharaf iyo karaamo iyo cizi lahaannahay dad dadnimo iyo dal iyo diinba lahaannahay waa soo istaagnay cadowga waana waa iska kicinaynaa kuwa kicinayaad ugu horeysaan iyo kuwa idinka dambeeyo qaarna waa idinka horreeyey idinku waa daba kacdeen kuwa kaloo badanna waa idin soo daba kici doonaan guul iyo khayraan idin rajaynayaa kulankan kulankeenna ku xigana soomaaliya iyo maxaan ku yidhaahdaa goobta dagaalka ayaan ku kulmi doonaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin.